sidii aad aragteenba waxaa muqorme urta galayd degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle ee deegaanada hoos yimaada sida Malabna Awdheegle iyo deegaanadii markaasi oo aan ka gaari karnay. Safarka waxaa igu weheliyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Dr. Axmed Cali Muuse. Run ahaantii safarkeena wuxuu ku saabsanaa ukuurgelidda iyo xal u raadinta degmadaas oo deegaan doorashadeeda, gaar ahaan aniga ka xildhibaan federaal Soomaaliya aan ahay. Waxaanu rabnay, waxaa cabasho ka soo yeertay guddoomiye ku xoweynkii degmada oo social media ka hadlay, uu yiri mataqaanaa degmadii horumar iyo waxsaas badan kama jiro, oo mataqaanaa wale waa dhageysateen warbaahinta uu hawada mariyey. Annaga marka aniga ka mas-uul ahaan ee deegaankaas xildhibaan ku matala, waxaan go'aansaday inaan degmadii aado iyo dhammaan inaan soo indheendheeyo social service-kii ugu horeeyo, tacliintii, waxbarashada iskuulkii, dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Awdheegle oo sanadkan uu leeyahay dugsiga ilaa garin eg ardada fasalka sideedaad sanadkan qalinjibinayso. Run ahaantii iskuulkii waa soo booqanay, degmadii waa booqanay. Waxaan kaloo safarkii ka mid ahaa aan booqday iskuulkii, degmadii, MCH-kii, dowladda hoose, guddoomiyaha degmada meesha ku shaqeynaya, kuxoweynadiisii, saldhiggii, booliiskii. Waxaan kaloo booqday webigii, biyaxereenkii meeshu shacabku waxaa xoogaa dhibaato ka haysatay webiga labadiisa dhinac, oo ah mataqaanaa biyuhu oo webiga uu soo fatahayo. Dhammaantii waxaanu isku daynay inaan soo indhaindheyno, aanu u kuurgalno xaaladaas emergency-ga ah ee meesha ka jirta. Webigu waa soo indhaindheynay, waxaanu aragnay in biyuhu fatahayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meesha joogo isxilqaan ay ku sameeyeen pipelines, tubooyin ee biyaha marba dhinaca ay kaga geynayaan, isxilqaan ay ku sameeyeen. Waan kaga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka. Run ahaantii MCH-kii laftarkiisii waa soo booqday, oo waxaan gaarsiiyey weliba booliyadii talaalkii oo markaasi aan meesha geynay. Run ahaantii waxaan kaloo booliska oo obiga lagu qoro iyo systemkii kaysaska sida wax loo baaro waa gartay xildhibaana, markaad aad u mahadsan meelihii muhiimka ahaa. Maratay adeega bulshada waad soo wada martay sidaad sheegtay. Waxaad iga warantaa maxaa ku baxay markaad tagtay? Marka cabashaa jirtay, maamulkii degmada waa cabashay qabeen, maxaa ku baxay markaad tagtay iyo wixii aad maqli jirtay? Cabasho badan ka jirtay oo guddoomiyaha haweenka degmada social media ka sheegay. Waxaynu ka cabanayaa ciidankii meeshaas joogay. Aniga markaan u kuurgalay dabcan si directly aan odayaashii la fadhiistay deegaanka ahaa meesha joogay, waa aragtay social mediaha wararkoodii. Waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka aysan dhib ku qabin, oo mataqaana ay ka shaqeynayaan amniga wadanka oo ay har iyo habeen loogu soo jeedaano siday dalkoodii, dadkoodii, diintoodii ku difaaci lahaayeen. Runtii ilka iyo carabba waa isqabtaan, maamul iyo ciidanna mar walba waa isqaban karaan. Laakiin mar walba annaga waxaan ku dadaalaynaa kaaniga ka xildhibaan ahaan sidaan xal waara aan ugu heli lahaa, aan ku xalin lahaa. Waa gartay degmada Awdheegle iyo deegaanada faraha badan leh hoos yimaada intaba waxay ka mid ahaayeen meelihii dhibanayaasha uu ahaa kooxihii khawaarijta. Waad ogtahay muddo dheer ayay dadkaasi dib u dhigeen oo ay markaasi howlihii adeega bulshada ay ka burburiyeen. Hadda markaad eegto muddo kadib oo la xoreeyey degmada, sidee bay tahay nolosha dadku? Walaalow
walaalkay waa maasaasta horta degmada waxa gacanta dawladda ku soo xaro roqay 2019 shaqo buuray afriya January meelahaas ee 2019 maalintaas wixii ka dambeeyey degmadu iskuulka dabcan hadda meesha ka dhisan oo maanta class 8 oo arday ka qalin doonaysa 2024 waa iskuulkii aniga aan ka qayb qaatay dhismihiisa iyo meesha 2022-2022 waxaanu ka hirgelinay degmada iskuul oo dugsi hoose dhexe sare oo ilaa iyo 20 qol oo iyo macalimiin waxaanu u helnay iskuulkaas macalimiin oo shaqaale rayid ah waxaa la dhahaa macalimiinta oo dowladda u shaqeeyo oo aniga gaar ahaan markaan wasiirka waxbarashada ahaa aan qoray ilaa iyo 20 macalin wasiirka waxbarashada dowlad goboleed koonfur galbeed markaan ahaa macalimiintaas oo aan u helay iskuulka oo mataqaana haatan la shaqeeya functional yihiin oo maanta ardadu ku aflaxayaan ardada soo saarayaan waxaan kaloo meesha aan ka hirgelinay MCHkan ka dhisnay saldhigga booliiska kuusan lahayn waxyaalihii mataqaana necessariga ahaa laga maarmaanka u ahaa ama mataqaana basic u ahaa waa laga sameeyey degmada runtii shacabka meeshan waa shacab dowlad jacayl ay ku jirto dowladdoodana aad iyo aad u jecel yihiin muddadii nabadiidka meesha ay haystay waxyaalo badan ay sameeyeen marka annaga muhiimadayada ama muhiimadayda waxay ahayd inaanu dadka fikirkii muddadii nimankii nabadiidka meesha ay haysteen fikirkii meesha la tageen dadku inaanu ka shubno oo mataqaanaa aanu dareensiino dowladd inay leeyihiin oo madaxweyne xasan sheekh doctor xasan sheekh maxamuud madaxweyne u dhaxay waddanka ka jiro madaxweynihii dowlad goboleedka inuu jiro in dadku la dareensiiyo dowladnimadu waxay tahay in dowladdu waxay qabanayso intaas ayay muhiimaddu ahayd walaal waa gartay hadda marka dadkii markaad eegtay ma dareensan yihiin arrintaasoo ma kana dhacsan tahay oo ma arkeen nidaamkii dowliga ah inuu u tegayo ka shaqaynayo meeshooda ma arkeen mise waxbaa ka dhamaan weli walaal dabcan waad aragtay waxaa ila socday wariyaha TV-ga qaranka Soomaaliya runtii kaliibyada dhan soo duugayo odayaashu way ku qanacsan yihiin dowladdu waxay u baahan yihiin waxyaalo yaryar serviskii government service waxa la yidhaahdo ama serviskii xukuumadda inay helaan waxa ugu muhiimsan oo hadda oo dowladdu xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare madaxweyne doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminayaan fulinta kamid u hogaaminayaan waxaan rabaa inaan kala fadhiisto oo weliba baarlamaankaas golaha shacabka aan ka jeediyo waxyaalaha degmadaas ay u baahan tahay oo dee inay tahay weliba meel furan aho nimankii ay u sahlan karto inay soo galaan in la xoojiyo ciidanka xoogga dalka tirada meesha joogta iyo tiro kasii badanba dabcan meeshaas hadda waa meel furan ahay haday kasoo galaan anaheedu waxa weeye magaalada muqdishona waa aada iyo aad ugu dhowdahay sababtoo ah muqdisho iyo degmada waxay u jirtaa 65 kilomitr gaari haddii la raacana waxaa lagu tagayaa 2 saac ama 1 saac iyo 4 daqiiqo.